برسب كحجين كجبل كسناج إسماعيل عبد حسن أيامان تحرن تمام الكجبل كحل كوجك لوريتشي يسدوي هري وسرد حنانة حولها يهرو مرنت كلوميس جي جبل كسناج يسدوا عصبة وسرد سوسم مقعودي وحنا مناسبة سحن وريتشين توي كسو قيب جلين مسؤولين كسعد وسرد حنانة حولها يهرو مرنت كلوميس جي سمال لان يبدي با يسدوي عش جبل كسناج وجهرين بكهري يسدوي هري وسرد حن xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland ee gobolka Sanaag Dr. Ismaaciil Saalax Cabdi iyo isduwaa cusub ee wasaaradda si loo soo magacaabay Dr. Cabdiraxmaan Xuseen Yaquub inta waa xil wareejin aan anigu wareejinayo xilki aanu hayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga waan ku wareejinayo Cabdiraxmaan Xuseen Yaquub oo ah nin isna gobolka ka tirsan oo dhaqtar ah ee kama xumi waxaan la soo shaqeeyay anigu 10 wasiir oo hore aya la soo shaqeeyay ila ay intii Soomaaliland jirtay waan soo shaqeeyay waxaan ku faraxsanahay iyadoo aan mar wax dhaliila layga soo sheegin ama aan ka sameeynin maca wasaaradda maca shacabka waraayni dadbeedo meel walba gali kara ee saaxiibkeena waxaan rajaynayaa inuu maartay isaguna saas oo kale waan la shaqeynayaa ee marka waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay ee sidoo cusub wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga oo isugu noo gobolka Sanaaga إسماعيل وصاحب كياه وتطبيق لا تنسى إنه جودة دي هني وسارد حنانة حولها أذبح لكم هذا الغير أنا جاي يشغاله هنا هن بلابد ونامون هول قال كي يشغو sidoo kale waxa halkaas ka hadlay masuuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta isduwaha cusub isduwihii horena runtii gobolka uu ka shaqeeyay wax badan buu ka qabtay isagana waxaan leenahay meel khayr laba ilaahay kugu bedelaya waxaan halkan ka marqaanti kacaya isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee hore Ismaaciil Saalax Cabdi inuu ahaad xubin firfircoon daacada gobolka in badan soo shaqeysay wax badan soo qabatay aan la inkiri karin wixii ay qabatay wixii uu qabtana ay maanta yaalaan oo tusaale dadka ugu filan yihiin waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Xuseen Yaquub oo ah isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Cabdiraxmaan intan ka aqaano waa hawlkar aqoonyahan aan rajaynayo inuu inooga faa'iideyn doono aqoontiisa iyo hawlkarnimadiisa agaasima waaxidka kalluumeysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Yasmin Yusuf Muuse ayaa geesteeda ka hadashay munaasabadaasi xil wareejinta hay'ade waxaanu runtii maanta halka u joognaa oo aynu nimisadaan idin sheegay inaynu sagootino oo waliba ku sagootino inuu shaqadii inoo hayo uu noqdo mustanbeedka wasaaradda oo ah khabiir aad u qaaliya oo laga maarmi karin waxaynu haynaa qaranka waxa weeye waa shaqo shaqadaasna waxa muhiima inaynu uun warshadii wareegaysay uun ka sii badino Ismaaciil waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wataala miisaanka xasanaadka adeer ha ku saaro sida dalka ugu soo shaqeysan waa kaaga marqaanti halkaad soo gaartisay ayuu maanta Cabdiraxmaan ka qaadaya Cabdiraxmaan waxaan leenahay doktor weeye ninka Cabdiraxmaan runtii aanu daadihinaynay aan wadnay Cabdiraxmaan waxaan leenahay qaybta kaluunkana kale waxbu ka yaqaana insha Allah gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan maanta xafladan waa xil wareejin waana wax dawladdu ay sunaad dawladnimada weeye wax laga naxo iyo wax laga xumaado toona maaha aad waxaan ugu mahadcelinayaa run ahaantii isuduwihii hore ee xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga oo ahaa nin weyn oo maanta run ahaantii odaya islamarkaana dhaqanka iyo dadka iyo dalkaba yaqaana wuxuu ahaa nin xeeb iyo banaan meel kasta ugu taga neefka xoolaha neefka kalluunka meel wax kasta ugu taga aad buu ahaa dawadana gaarsiiya dhammaantii ka weyn loo dhiibo baan ku rajaynayaa wasaaradda oo uu xagga sare baa inoo soo fariisto oo sidii si ka badan baa inoogu shaqeeyo waxaan soo dhaweynayaa oo aan aad ugu hambalyeynayaa isuduwaha cusub ee haddana noo yimi isagana rajo weyn baan ka qabnaa inuu halkii kasi aan baqaadi karo wixii qabyo ahaana uu dhammayn karo run ahaantii Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV Ergabo.